Injineer Xasan Jaamac Muuse, oo ah wiil dhalinyaro ah oo farsamayaqaan ah, ayaa maanta magaalada Boorama ku soo bandhigay qalab uu gacantiisa ku farsameeyey oo fayadhowrka gacmaha ugu tala galay, kaasi oo lugaha lagu furaayo. Qalabkan fayadhowrka gacmaha, sida uu sheegay, waxa ugu tala galay meelaha ay bulshadu iskugu imaanayso si looga hortago fayraska corona. Magacaygu waxa weeyaan Xasan Jaamac Muuse, ku nool Boorama. Waxaa soo bandhigay maanta qalab aan ugu talagalay caabuqa COVID-19 in lagaga hortago. Wuxuu ka kooban yahay tani waa bir iyo shay jeermiska dilaya, laakiin waxaad u isticmaalaysaa anagoon taaban meeshii qof walba uuna taaban, lugtaa loo isticmaalayaa. Markaad ku istaagto lugta, wuu ku soo tiixaysaa. Adigoo sidaa lugtaada ugu hayo, gacantaada saa ugu hayaad, gacmaha saa isku maranaysaa, saasaad u faa'iidaysanaysaa. Oo meel la istaabanayana maaha, meelaha loogu talagalay ee aan ugaas leeyahay waa lagu isticmaalayaa. Kow waxaa ka mid ah meel kastoo bulshadu isku imanayso, sida hoteel oo kale, carwooyin oo kale, farmasiyo oo kale, maqaaxiyo oo kale, iyo meel kastoon isleenahay dadku way soo istaagayaan oo isugu imanayaan wada saaxiiba. Sida for example, tusaale dhanka dhalinyarta hadaan u kaco, meel kastoo kubad lagu ciyaaro kale, meel kastoon isleenahay dadku way isku imaadaan. Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Markaan maanta u fiirsaday dibilo kacdoontiisii iyo sida waxyaabaha ay wadamada hormaray uga wax walba ay samaynayaan, talaalo kale, sanitation-kan oo kale, yani gobolkaaga iyo waddankaaga uga faa'iiday. Geestooda waxaa soo dhaweeyey qalabka fayadhowrka gacmaha qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Boorama oo bogaadiyey hal-abuurka uu soo kordhiyey Injineer Xasan, waxayna bulshada ugu baaqeen in laga faa'iidaysto qalabkan. Aad buu ugu mahadsan yahay Injineer Xasan. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo hal abuur oo sidatan oo kale ah oo soo saaraysa waxyaabo bulshada manfacu leh. Aad baan marka waan arkay markaan bahalkan sanitizer-ka wuxuu u baahan yahay in ay bulshadu qaadato, maadaama uu yahay sanitizer fududeynaya sidii nadaafadda faraha oo kale ay dadku uga qayb qaadan lahay COVID-19 maadaama uu soo noqday. Sida dhalinyarada hal abuurka sida Xasan oo kale ah waxay u baahan yihiin dhiirigelin bulshada dhexdeeda ah. Sidoo kale bahalkan wuxuu ka qayb qaadanayaa in meelaha laysugu yimaado oo kale uusan dadku iyadoon taaban meeshii ay sanitizer ka qaadanayeen inay lugta jag ku siinayaan kadib faraha ay marsanayaan. Waa nin dhalinyaro oo hal abuur ah oo maskaxi ku jirto maasha Allah. Marka dhiirigelintan inagu inoo ka baahan yahay inay bulshadu qaadato sanitizer-ka qaabka fudud. Dhammaan seen ogsoonahay waxa weeyaan cudurka COVID-19 dee dhulka waa kan sida daran uu aafeeyey. Marka waxaa jirtaa dee dhalinyaro hal abuur leh oo bimacnaa inoo samaysay waxaynu kaga hortegi lahayn, maahayn aanbaan gacmaheenni ku nadiifin lahayn. Marka dadka waxaa ku jira wax kastoo yimaada qolo markaaba dee hal abuur loo keenaysa. Marka gacmo nadiifiyahan waa wax ma garanaysaa innaga inoo muhima loona baahna, maadaama aynaan haysan wax meelo kale inooga yimaada. Waxaa muhima inaynu waxa weeyaan dee la soconno. Xasan waa wiil da'yar oo hal abuur leh, waa kan inoo sameeyey nadaafaddaas caynkaasa. Marka dad badan oo saasina way jiraan, waxaan bulshada ku dhiirigelin lahaa in ay waxa weeyaan la socdaan, lagu dhiirigeliyo, diyaarna loo noqdo. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo tahniyad u diro walaalkay hal abuur Xasan oo soo bandhigay qalabkan aadka u quruxda badan leh, oo aynu maxaan ku dhadaayay aynu ogsoonahay inuu soo cudurkii COVID-19 uu soo laba kacleeyey. Aadna imika inugu soo badanayo. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa inaynu dhiirigelino dadkeena hal abuurka ah, maxaan ku dhahay, soo bandhigaya waxyaabaha faa'iidada dadka u leh,
markaas aan anigu Cabdi Naasir ahaan si shakhsiyan ah si aan u dhirigeliyo walaalkay Xasan xabada maanta aan ka qaatay wax rajaynaya bulshada reer awdalla inay qaadan doonaan insha Allah taala kana iibsan doonaan wax aynu dadkeena ku dhirigelin karno oo aan wax macquul aanayno ahayn inaanu mar walba qacmaas ku qabsano weeyaan waxaan fariin u diray dhamaanba dhalinyarada iyo dadka waaweyn inaanu iska ilaalino meelaha buuq ah aynu maxan ku dhayta xadirno face mask qaadano kala fogaanshaha iyo farxalkaba qalabkan fayadhowrka gacmaha ayaa noqonaya mid yareynaya faafitaanka cudurka COVID-19 Cabdisalaan Cali Ismaaciil Cabdisalaan Sultaan Xuksan TV Boora